ayadoo kaliya xilligan ka harsantay muddo kooban. Xilligii loogu talagalay barbalow ina gudagalo ololaha u dhacwa doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa xilligan soconaysa dardargelinta howlaha shaqo xisbiga cadaaladda Israel Kooxid oo ka mid a saddexda xisbi ee doorashooyinka madaxtinimada ku hirdami doona dabyaaqada sanadkan Somaliland. Qeybo ka mid a magaalada Hargeysa, gaar ahaan oo koonfurta Hargeysa, waxaa si soo taraya munaasabada teltela oo xisbiga cadaaladda Israel Kooxid cudud mugya miisaanla ay ugu muujinayaan salaadiinta cuqaasha waxgaradka ee sidoo kale waayeelka aqoon-yahanku ku lamaan yahay ee isla deegaanadaasi kasoo jeeda, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah muujinaya cududda taageero ee la garab taageen xisbiga cadaaladda Israel Kooxid, iyagoona dhanka kale si weyn u duraya xisbiyada kale dhiggiisa doorashada kula loolamaya. Waxaa gudaha Hargeysa saaka munaasabad ballaaran isugu yimid qeybo ka mid a madax dhaqameedka koonfurta Hargeysa, iyagoona dhammaantood si isku mid ah u muujiyay taageerada ay la garab taageen musharaxiinta xilligan doorashada madaxtinimada xisbiga wicid u diyaariyay ee ka qaybgeli doona, waxaana ka mid ah hadalladii kala duwanaa ee goobta isaga daba mareen sidan: waxay la baxday guddida daryeelka iyo cadaaladda, xisbiga daryeelka iyo cadaaladda markii hore la baxeen, markaa xili yaroo jabhada oo shalayta yidhi in anigoo ducaqa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo ilaahbaaynu ku dhaaliya markuu madaxbayo noqdan ku yeelaya anigoo wax dili kara duca qaadan ciduu dilaya waayo waa reer Hargeysa soo maahayn ma cid bayna weelisay kaasoo aa waxba bar awrka labada awr ee isku xidhiirsan haddii ka dambe hoggaan kuma goo dee koore ka dambe hoggaan kuma goo koore dee socon maayo wuu haraya kii dambe xusbiga ucud waa xusbi jira, waa xusbiga cadaaladda, waa xusbi baa jooga saddexda xisbi, mid waa laga guuriya dee waa laga tago, isbeddel baa la doonaya. Labaa isku soo haray, labada isku soo haray waxa weeye ninkii guddoomiye ku-xigeenka uu ahaa ucid oo shalay toole beeshiisa ku waaniyey inuu ucid kido fartana kulmiye si magac islaam uu u bixiyey magaca ninka ka baydha cadaalad iyo diinta, horta ruuxa ka baydha, horta waa inaynu garannaa cadaaladda iyo diintu waxa ay tahay asal ahaan, waa inaan u garannaa cadaaladda iyo diinta ruuxa ka baydhaana dee halku tegayo isaga isog taasi waa xagga xisbiga mid cadaaladda ku shaqeeya inaan laynoogu dhiibo waxay noo aragnaa inaga qiyaasteenna inuu kan yahay inuu kan yahay in xisbiga cud yahay bay noo aragnay. Waxaan leenahay aniga ninkaygan idin la hadlaya dharaar horena waan sheegay iyadoo leexaday baan galay xusbiga wadanilaan danteedaynu ka talinaynaa xusbiga ucid waa xusbiga gartay Somaliland oo bari ka maqan yahay inay raaf dilaacsan tahay. Raaf dilaaca waxaa lagu isticmaalaa adhiga lagu isticmaalo kol hadduu raaf dilaacii ka biiyey inkooda waxaa iyaguna munaasabadda goobjoog ku ah xubno ka mid a saraakiisha xisbiga cadaaladda Israel Kooxid oo hormud ka ahayn xogayaasha xisbigaas iyo sidoo kale guddoomiyaha dhanka ololaha doorashada xisbigan u qaabilsan xilliga doorashada injineer Axmed Xirsi, waxaana isaga daba mareen weedho ku qotoma aamiyadda xisbiga ucid taageerada. Laakiin markaan reer ahaan ka soo qaado annagu laba qodob baanu aada ugu dadaali jiray, labadaa qodobna waxaan doonaynaa insha allahu tacaala inuu reerkan maanta halka fadhiya oo si aynu u guulaysano uu aada ugu dadaalo. Labadaa qodob waxay ahaayeen horta annaga guddoomiyaha inta ku xeeran ee markuu meel tegayaba gacanta haysata, ee markuu hawl qabanayaba la joogta, ee marka arrin la dirayo loo doono, ee marka arrin la fulinayo fulisaa, annagu horta intaa waa iska ilaalin jirnay oo Somaliland bay ahaayeen inta odaga ku xeeran ee gacanta haysa. Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abiir, musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga cadaaladda Israel Kooxid oo dhankiisa xilligan kasoo laabtay socdaal ugu maqnaa gobolada Bariga, ayaa halkaasi uga mahadceliyay salaadiinta iyo sidoo kale madax dhaqameedka taageerada ay siiyeen xisbiga. Ama cid kasta bays bay leedahay wax kastoo jira, waxaa tiin bayskii iyo asalkii xisbiga, sida aad u garateen waajibkiinna, sida aad isugu timaadeen iyadoo runtii dee dad guurtiya oo waxgarada oo hogaamiyeyaala aad tihiin, hoolka u soo buuxiseen, aad bay noo farax gelinaysaa, aad iyo aadna waa idinka mahadnaqayaa.
anigu hadda waxaan ka soo laabtay laascaanood sida la sheegay oo safar gaaban ku tegay. Tun ahaantii dee xisbiga u cid labada xisbiga kale waana ka magac wanaagsan yahay, waa cadaalad iyo daryeel, waana ka hogaan fiican yahay. xisbiga wacid ayaa xilligan la soo baxay dardar horle, taasoo isugu diyaarinayo inuu ku muquniyo xisbiyada kala dhigiisa ee doorashada kula loolami doona.